halkani waa BBC London oo aad ka dhigaysanaysaan muujadaha gaagaaban kuwa FM-yada telefoonka iyo bogga internetka ee bbcsomali.com. habeen wanaagsan sida aad u dhantihiin akhyaarta hawada inagala xiriirtay waa habeen arbaca oo khamiiso galayso 26-ka bisha Abriil. Qodobada barnaamijka Caawa iyo Caalamka aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a sacuudiga oo sheegay inuu fashiliyey weerar qaraxyo oo duuniya loo adeegsan lahaa oo lagu qaadi lahaa saldhigyada ama xarumaha saliidda. xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Nigeriyana shaki ayaa laga muujiyey. waxaad kaloo maqli doontaan nin 23 xaas guursaday oo inoo haya sirta haweenka uu ku soo xerageliyo. markii allaha saaway waa la shakaysanaa, haddee shakida la fiicnaato waxaan leh oo kale gabadhihaya inaa guri hooyadaas ka joogto, inaa naag marwaa guri joogto naqato ayaa ku fiican. waxaad kalood maqli doontaan waddan saxaafadda amar lagu siiyey qaabka ay u sheegayaan magaca madaxweynaha. wararkaas iyo warar kaloo ciyaarihii ka mid yihiin ayaad ku maqli doontaan barnaamijka oo soo saartay Nicimo Maxamuud, aniguna waxaan ahay Mawlid Xaaji Cabdi. Caawa iyo Caalamka. hase yeeshee aan ku horeyno wararka BBC-da ee Caawa, waxaa inoo haya Axmed Cabdinuur. mahadsaned Mawlid. xogeeyaha maaliyadda ee Maraykanka Steve Mnuchin waxa uu xaqiijiyey in maamulka ah madaxweyne Trump uu doonayo inuu aad hoos ugu dhimo canshuuraha laga qaado shirkadaha, taas oo qayb ka ah dib u habeyn ballaaran oo xagga canshuuraha ah. Mr Mnuchin waxa uu sheegay in madaxweynuhu uu qorsheeyey inuu sameeyo mid ka mid ah hoos u dhigiddii ugu weyneyd xagga canshuuraha taariikhda Maraykanka, isagoo sheegay in heerka canshuuraha ay shirkaduhu bixiyaan oo ah 5% in uu ka dhigayo haatan 15% oo keliya. jeneraal ciidamada badda oo Maraykan ah ayaa kongareeska waddankaas u sheegay in habka la isaga difaaco sawaariikhda lagugu soo rido laga howlgelinayo Kuuriyada Koonfureed maalmaha soo socda. admiraal Harry Harris waxa uu sheegay in Maraykanka uu doonayo in hoggaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu ku shaqeeyo caqligiisa ee aanu jilbihiisa ku shaqayn. mas-uuliyiinta Sacuudigu waxa ay sheegeen inay fashiliyeen qorshe lagu soo weerarayay goob shidaal oo lagu soo diray doon meel fog laga hago oo ay ka buuxaan walxaha qarxa. waxa ay sheegeen in ciidamada Sacuudigu ay dab ka saareen doontaasi oo meel fog laga waday ka hor intii aanay bartilmaameedkeeda soo gaarin oo ahayd goob shidaalku ka soo baxo ee koonfurta gobolka Jeysaan. kumanaan dadka reer Venezuela ayaa ka qayb gelaya bannaanbax kale oo dowladda madaxweyne Nicolas Maduro looga soo horjeedo. mudaharaadayaasha mucaaradka ah waxa ay isku dayayaan markii toddobaad muddo bil ah in ay socod ku gaaraan bartamaha magaalada Caracas. saynisyahano British ah ayaa soo saaray tijaabo dhiig oo cusub oo lagu ogaan karo in uu soo noqday iyo in kale cudurka kansarka sambabada ku dhaca sannad ka hor inta aan lagu ogaan iskaanka amaba raajada. kansar kasta waxa uu leeyahay DNA u gaara, saynisyahanaduna waxa ay bukaanka u calaamadiyeen mid mid si digniin hore looga bixiyo kansarka sambabada inuu soo noqday iyo in kale. gabadha ciyaarta tenniska ee u dhalatay waddanka Ruushka Maria Sharapova ayaa markii ugu horreysay ka qayb galaysa tartan xagga tenniska ah, tan iyo markii tartankaasi looga joojiyey inay qaadatay walxaha awoodda ciyaartooyda xoojiya. gabadhan oo adduunka nambarka koowaad ka ahayd tartankaasi waxa ay haatan wareeggii koowaad ka qayb galaysaa tartanka tenniska ee loo yaqaan Stuttgart Open, kadib markii ay soo dhammaysatay 15 bilood oo ganaax ah. madaxa xiriirka kubadda cagta ee adduunka
waxa uu sheegay in video loo isticmaali doono go'aan gaarista muhiimka ah marka la qabanayo tartanka kubadda cagta ee koobka adduunka ee sanadka dambe ka dhici doona waddanka Ruushka. Gianni Infantino waxa uu sheegay in FIFA ay jawaab celin wanaagsan ka heshay isticmaalka videoga marka go'aanada muhiimka ah laga gaarayo waxyaabaha la isku qabto. Agaasime film oo sameeyay filmkii la baxay Silence oo biladda Oscarka ku guuleystay ayaa dhintay. Jonathan Demme oo da'diisu ahayd 37 jir waxa uu muddo dheer u xanuunsanayay kanser xagga cunaha kaga dhacay oo haatan u geeriyooday. Mawlid Axmed Cabdulla aad baad u mahadsan tahay waxa uu inala socodsiinayay wararka BBC-da ee Caawa. Halkani waa London. Aynu ku bilownay sida warka aad ku maqleyseen, dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay inay fashilisay oo ay ka hortagtay weerar qaraxyo ah oo lala maaganaa in laga geysto xarumaha saliidda laga dhoofiyo ee koonfurta waddankaasi. Ciidanka ilaalada xeebaha Sacuudiga waxay sheegeen inay rasaas ku rideen doon ay ka buuxeen waxyaabaha qarxa oo aan lahayn qof waday, iyadoo markaa isku diyaarinaysa inay qarxiso mid ka mid ah xarumaha saliidda laga dhoofiyo. Dowladda Sacuudiga arrintani waxay dusha eedda u saartay Yaman iyo xuutiyiinta ka dagaalanta waddankaasi Yaman. Studio waxay la fadhiyaa Maxamed Cadde oo arrintan isha soo mariyay. Maxamed, maxaa ugu dambeeya sheekadan? Goobaha saliidda laga qaybiyo ee shirkadda weyn ee saliidda ee Aramco ee ku yaala gobolka Jeesaan ayaa waxaa lala beegsaday doon meel fog laga hagayay oo lagu soo raray waxyaabaha aadka u qarxa. Doontaasi markii ay ku dhawaatay bartilmaameedka ay ku socotay oo ay u jirtay oo keliya hal mayl iyo bar ayaa la qarxiyay. Hal mayl iyo bar waxay u dhigantaa ilaa iyo 3 kilomitir ku dhawaad. Ma aha markii ugu horreysay ee weerar sidaas oo kale ah laga soo qaado dhinaca biyaha waddanka Yemen. Bishii August ee sanadkii la soo dhaafay, shirkadda mucaaradka xuutiyiinta ayaa waxa ay sheegeen in ay weerareen goob ay Aramco leedahay oo ay gantaalo la dhaceen, goobtaas oo ay ku sheegeen in ay waxyeelo gaarsiiyeen. Hase ahaatee, shirkadda saliidda laftirkeeda Aramco ayaa sheegtay inaan waxba gaarin hawsheedana si wanaagsan wadatay. Bishii January ee sanadkan 2017, laba askari oo dhalatay waddanka Sacuudiga ayaa waxaa lagu weeraray doon ay saarnaayeen waxyaabaha qarxa. Waxaana dhacday in dowladda Sacuudiga waxa arrimaha intii ka dambeysay ay aad u adkaysay xuduudka u dhexeeya labada dhinac. Weerarkan ugu dambeeyay ayaa xukuumadda Sacuudiga waxa ay ku sheegtay inay khatar ku tahay ammaanka goobaha marinka u ah saliidda iyo ganacsiga kale. Waxaana Sacuudigu u taageeraa dowladda qaanuuniga ah ee waddanka Yemen oo uu madaxda ka yahay Cabdi Rabbi Mansuur Hadi. Waxaana muuqata in dagaalkani uu waji cusub yeeshay maadaama hadda la adeegsanayo doomo iswadaya. Aad baad u mahadsan tahay Maxamed Cadde oo istuudiyaha ila fadhiyay oo arintani inoo guudmarayay. Wararkan wixii ku soo karana waxaad ku maqli doontaan idaacadaha iyaga soo socda haddii aan laydmo. Waa tahay xagga wararka Soomaalida, haddii aynu u weecno ciidamada Puntland ee gobolka Bari ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen waxyaabaha qarxa iyo rag la sheegay inay damacsanaayeen inay weerar ka fuliyaan magaalada Boosaaso. Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Bari, Colonel Cabdixakiim Yuusuf Xuseen, oo saxaafadda maanta kula hadlay magaalada Boosaaso, ayaa ka warbixiyay qalabka qarxa ee ay qabteen iyo weliba howlgalka ay fuliyeen. Waad arkaysaan baylata miisaankeeda intay la egtahay waa 3 xabo, xabadiiba waxa weeye ugu yaraan waa 60 kiilo weeye xabadiiba, 60 kiilo marka la isku daro waa 180 kiilo. Waad gar arkaysaan culayska intay leegtahay, kabihii baad aragtaan, xargihii baad aragtaan, waxaad aragtaan remoodiyadii, waxaad aragtaan wax allaale iyo wixii lagu hawlgelayay oo dhan. Waxaa lagu talagalay in magaalada lagu rogo, ilaah baase dadka abuurtay asaga baa aragtay cazaawajallaah, ilaah baa naga qabtay, ilaahaasaa mahadsan. Talihi waxaa kale oo uu faahfaahin ka bixiyey baaxadda waxyaabaha qarxa ee ay qabteen, isagoo waa sida hadalka uu yiri sheegay in 4 ka mid ah ragga ay qabteen ay ku eedeeyeen inay yihiin raggii qalabkaasi watay
oo isla markaasna ku cusbaa magaalada Boosaaso halka midka kale uu sheegay inuu horey u joogay magaalada waxaana uu sheegay inay aaminsan yihiin inay jiraan dad la shaqeynaya ragan oo ku sugan magaalada Boosaaso isla markaasna uu socdo baaritaan arintan ku saabsan baaraha hadii la dhigana midiba waxa way 150 mitir bay goyn lahayd waxa kale gariirka ay ku burburaan maahan waa inta ay ayadoo dhulka la goyn lahayd inta marka dad bin aadam aan ba ku noolan lahay reer Budlaana oo shacaba waxaan leenahay dadweynuhu ha feejignaadeen cadawgana ha u diyaar garoobeen dagaal baa leen kula jiraa dagaalka u diyaar garooba waxaan ilaahay uga mahadcelinaynaa ilaahay nagu guuleeyay oo na makaneeyay maanta inaan ku guuleysano saxaafadana u soo horrino dadweynaha iyaguna ay daawadaan ciidamadana ay ogaadaan inay habeen iyo maalin badantooda ku mashquulsan yihiin Colonel Abdulhakim Yusuf Hussein oo ah taliyaha booliska gobolka Bari Puntland ayuu kaasi ahaa waa tahay arimaha kale ee aynu idhayno waxa kamida bal hada sheekadan arimahan ay ka duwan aynu eegna haatan Ahmed Hassan Warsame waxa uu ku nool yahay magaalada Muqdisho muddo 4 sano ayaa waxa uu sheegay in uu aragala isagoo markaasna na sheegay in uu soo guursaday muddadaasi 23 haween ah bal hadaba sheekadaasi inta aan warka idin ku badin aan idin ku wareejiyo Cabdirasaaq Atoosh iyo sheekada dhaxmartay Ahmed Hassan Warsame oo waliba inooga sheekeynaya sida uu ku soo xiragelay iyo sirta ka dambaysa ee guurka haweenka habeen aanu iska jiifa madax xanuun ugu soo dheelmaday maalmahaas waa yar xanuunsan halka qof laba qof oo xamayla ila naqato iskor saaran markii dambo xanuunku ay ugu batay aadan buskoodan waxa way aragtay markaad bogsootayna aad waxba arki wayday ha madax xanuunku uu ka baay laakiin aragyad beeshay aragal way sidii ka dhibka ma qabo markaa hadda meeqa sanad ay arag la'aan ahayd waxaan ahay 7 la hadda waa 47 sano saas way noloshaada bal iiga sheekey reer maleeda walaa haasas badan waa soo maray laakiin midan ku bilaawday haystaa kuwa kale to alfa dhamaaday wad kala tagteen wad kala tagnay tan hadda aad wada joogtaan imisa carruur ay ku haysaa hadda 6 ay haysaa 2 wiil iyo gabar oo ay ga dhinteen laakiin nagaan furo kale to qaar 2 naag oo halaal wiil ii dhaleen guud ahaan meeqa haasad mahirsatay waxaan guursaday 23 ma 23 gabdhoodaad mahirsatay ha oo xarigaaga ah ha wayab haye 23 kadib maxaad ka haysaa 23 waxa ka haystaa mid koobaad ka haystaa laakiin la hadda niyadeed waa fiican tahay inaan hor u socdaan rabaa ma meerka ku dhiman ha oo 23 ka badan ha waxaan ku weydiiyey 23 haas ya xarigaaga noqotood mahirsato lagu xalaaleeyay ha oo la aqal gashay ha miyaa hadda ameesan haasas ku dhinnay waxaan islaahay gabdhii baad naga dhabay mistir waxaan islaahay kuma joogtaan islaahay wili kuma joogtaan islaahay waa gartay waniyo arag ma lihid inkastoo de qadar ay tahay ilaahay dii qadartiisa in lagu shukriyo ay tahay gabdhahaas 23 ka seed u shukaansataa marka la haasa wayso marka la haasa way wala shakeysana hada shakeeyay la fiicnaato waxaan leeyahay kale gabdhii ina guri hooyadaas ka joogto ina naag marwaa guri joogto naqato yaa ku fiican waxay leedahay ina marwa naqdo oo la Soomaali joogay fiican oo kale leedahay haddana muguursaad oo fiican ku dhaqanayo haddii tira waxaan leeyahay markaas kala sheega waa aniga majaashaa inaan reer reelato naag gurigeeda guri dhaqa karto naqato lagu Soomaali joogo xilka waalidka lagaala wareego marka saasada la sheekaysto leeska haasaa oo sida darag u haasaawaan indhahan beel lama qalbigay ma ogtaa waxba ka fahmayna sida darka u haasaawaan oo haasaweyna gabdhaha tan la fiicnaa guursay ma gabadhay gabadha ma taa guursano tan fiicnaa guursana oo dhaqan fiican leh oo waa gartay sidaad u hadlayso luuqada sidaad gabadha ku soo xirigelinayso haddana 23 ka gabdhood 22 kamida waad furtay ma gabdhaha kugu xumaaday mise adiga xun qofka hadda la gali rami jeeli hada waxa ay dhaqankeed iyo madaxdeegii wax ka dadareemo waa iska fasaxa waxa isla aad noola xeelaysaa idana warbada iska heli doontay ninkale mushaakilka oo qabno kale waxa kamida naagta hadda heshiisiin oo guursato inta loo yimid leh nin aan dhaala ma ka filaysaa adiga magacanta qabane gabdhihii ayaga ahay hadda idin shaxaadaan sababtoo ah dhaqaale uu imaanayo waxa leeyahay waxna sii leeyihiin shalay waxna ninkii dhaala ma ka filaysii leeyahay idahay shalay aan hadda haasad wada joogtaan ilaahay baa ilmi idin siiyay wada dhaqankiina bal iiga waran dhaqankiina dadka waa nala yaabaan waxay leeyihiin saaxiibadan oo saan oo kale fiican inay isla noolaadaan ay yidhaahiin sababtoo waxaan jeclahay xaaskayga dabeecadeeda ugu fiican aan kula dhaqmaan jeclahay xaaskayga waa dulqaad badan tahay
aan shukaansiga dib ugu noqono shukaansiga waxa kamid ah oo gabadha loogu xishaa quruxda aragana de waad ka waxaysan tahay oo waxba ma aragtid quruxda gabadha sideed ku qiyaastaa hadda aniga laba gabdhood hadaan leekeyno yaa qurux badan hadaan leeyiraa waxaan islaayna soo saari karaa mid qurux badan codkeeda maqlo gabadhaan guursay oo kale waxa la yiraahaa gabadha ayaa ku xulay intaan guursay oo dhan waa qurux badnaayeen waxaaba waxaan haystaa gabadhaa lagu mahriyay wiil oo saaxiibkay ahay waxa ay dhahay inta meeli bixiyay markaa maharka dhaca axmed waxa ficnaa inaan dhal xaalahaa gabadha caawa lagu mahriyay gabadh ku qurux badan ma arkin oo lagu ligeeyay niyahow nin odayna waa tahay 23 mihirna waa soo martay haddaan kula kafto ma isleedahay dhallinyaradii baa adaa gabdhihii ka dhameeyey waxaan isleeyahay kuma joogtaa ma isleeyahay hore u socdaanay weli guurka ila badyaa fiican aan qabaanaya fikirkaas soo qabaa ninkii ka maal badan sadaqa looga daba tagaa ninkiga ka awlaad badan guur waa sheeko aad iyo aad xiiso u leh axmed xasan warsame ayuu kaasi ahaa oo u warramayay wariyaha BBC da cabdirasaaq xaji atoosh waa tahay waxa ino soo socda sidoo kale sheeko kale oo aad iyo aad u xiiso badan oo ku saabsan wadan saxaafadii oo dhan amar lagu siiyay qaabka ay u sheegayaan madaxweynaha xilka marka ay sheegayaan xilkiisa ama darajadiisa ama haykalkiisa balada sheekadaasina ha ka fogaanina raadiyaha waa inuu soo wadnaa halkaan naga dhigaysanaysaana waa BBC waa tahay imikana Nigeria madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari ayaa ka baaqday laba kulan oo ay yeelan lahaayeen golaha xukuumadda sida maanta uu sheegay wasiir sare oo ka tirsan golaha wasiirada tanina waxa ay sii balaarinaysaa wararka la qiyaasay ee ku aadan xaaladda caafimaad ee hoggaamiyaha wadanka Muhammadu Buhari ayaa muddo laba bilood ah waxa uu daaweyn caafimaad u joogay magaalada London horaantii sanadkan wararka BBC tani ka qortay waxa soo jeedinaya Axmed Cabdinuur Madaxweynaha ku xigeenka Nigeria Yemi Osinbajo oo ku sima madaxweyne ahaan u shaqeynayay markii madaxweynahan 47 jirka ah Buhari uu fasaxay caafimaad ku joogay caasimadda Britain ayaa waxa uu gudoominayay shirkaasi waxaana uu sheegay in madaxweynuhu uu guriga ku shaqeyn doono isagoo sheegay inuu weydiistay in faylasha oo dhan guriga loogu geeyo kulanka todobaadlaha ah ee golaha wasiiradu ay isugu yimaadaan waxaa markii ugu dambeysay la qabtay 16-kii bishan laakiin mar kale madaxweynuhu kama aanu qayb gelin wasiirada Buhari waxa ay ku celcelinayeen oo ay ku adkaysanayeen intii uu joogay magaalada London in caafimaadka madaxweynuhu uu wanaagsanaa iyagoo ka hortagayay warar la isla dhexmarayay oo ahaa inuu aad u xanuunsanayo amaba xataa uu dhintay laakiin madaxweynahan hore u xukumi jiray militariga Nigeria markii uu ku soo noqday dalka horaantii bishii Maaj waxa uu sheegay inuusan xasuusan waqti uu ka xanuun badnaa isla markaana loo diray in dhiig lagu shubo dhiigna laga qaado isagoo aan kala caddayn xaaladda caafimaadkiisa waxaa kaloo uu daboolka ka qaaday in laga yaabo inuu u baahdo inuu dib ugu noqdo magaalada London muddo toddobaadya si caafimaadkiisa loo sii dabagalo waxa uu u muuqday mid nugul marmar dhifa oo uu fagaarayaasha ka soo baxayay waqtigaasi kadib wararka ku saabsan caafimaadka madaxweynaha ee la isla dhexmarayo xataa waxa ay jireen ka hor intii uusan xafiiska madaxtinimada qaban bishii May ee sanadkii 2015-kii waxaase uu gaashaanka ku dhuftay markii doorashadu ay socotay in uu aad u xanuunsanayo oo uu hayo kansarka xaniinyaha waxa uu markii ugu horreysay u soo safray magaalada London bishii Juun ee sanadkii hore markaas oo wasiiradiisu ay sheegayeen in dheg uun laga hayo waxa uu soo noqday bishii January si dib loogu eego caafimaadkiisa caafimaadka madaxweynaha Nigeria waa mid xasaasi ah madaxweyne Umaru Musa Yaradua ayaa xafiiska ku geeriyooday sanadkii 2010-kii isagoo muddo dheer xanuunsanayay hase ahaatee aan marnaba la sii sheegin xanuun xagga kelyaha ka hayay xanuunkiisa iyo daaweyntiisa isbitaal dibadda ah oo muddo uu ku maqnaa waxa ay hubaal la'aan siyaasadeed ka abuurtay dalka Nigeria gudihiisa muddo bilooyin ah Axmed Cabdinuur aad baad u mahadsan tahay imikana xagga iyo aynu ogna gacanka Kuuriya xisadda ka soo ifaysa militariga Mareykanka ayaa bilaabay in goobo ka tirsan Kuuriyada Koonfureed uu ku rakibo qaymo ka mid ah hannaanka casriga ah ee looga hortago gantaalada xilli ay xiisad kululi ka taagan tahay gantaaladaas iyo barnaamijyada nukliyeerka ee waqooyiga Kuuriya haddaba wararka arrintan ku saabsan waxaa isku soo duwaya inala socodsiinaya Cabdullaahi Sheekh Cabdirasaaq wa
dabad baxyo lagu soo horjeeda hanaanka difaaca gantaalada ee Mareykanka ku xiraya koonfurta Korea. Tan iyo markii uu booqasho halkaas ku tagay madaxweyne ku xigeenka Mareykanka ayaa waxaa isoo tarayay dabad baxyada lagu soo horjeeda arintaasi. Dadkani dabad baxaya ma aha kuwa kaliya ee ka soo horjeeda hanaankani. Shiinaha ayaa sidoo kale si weyn uga soo horjeesatay in hanaankani lagu rakibo koonfurta Korea. Afayaanu hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha oo lagu magacaabo Zheng Shuang ayaa sheegay sababta uu dalkiisa uga soo horjeeda arintani. Shiinuhu wuxuu si buuxda ugu baaqayaa in Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ay joojiyaan ficilada sii xumaynaya xiisadda gobolka islamarkaasna dhaawacaya danaha istaraatiijiyadeed ee siyaasadeed ee Shiinaha, islamarkaasna baajiyaan rakibaadda gantaalaha Thaad ayna daadgureeyaan qalabkaas. Shiinuhu wuxuu gebi ahaanba qaadaya tallaabooyinka lagama maarmaanka u ah ilaalinta danihiisa. Xiisadda u dhexaysa Mareykanka iyo Waqooyiga Korea ayaa sare u sii kacaysay tan iyo markii madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka uu booqasho ku tagay koonfurta Korea, halkaasi uu ku dhawaaqay in dulqaadkii Mareykanka ee ku aadanaa Waqooyiga uu soo afjarmaya. Waqooyiga Korea ayaa arrintaasi durbadiiba ka jawaabay, waxayna sheegeen in iyaguna ay qaadi doonaan tallaabo hordhac ah oo burbur badan dhalin doonta haddii ay xitaa dareemaan inuu weerar ku soo socdo. Cabdullaahi Sheekh Cabdirasaaq, aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystayaasha BBC da Facebook ayaa hadaba arrintan ra'yigooda ka soo dhiibtay. Cabdiraxmaan Xaaji Daahir oo jooga magaalada Cali Xayid oo ka tirsan gobolka Awdal wuxuu yiri degniinta Shiinuhu siiyay Mareykanka waa mid garab siin u ah Kuuriyada Waqooyi oo ay Mareykanka madaxa iskula jiraan, wuxuuna gobolka isku rogi doonaa haddii Mareykanka uu joojin waayo gantaalaha ku rakibaya Kuuriyada Waqooyi, goob colaadeed oo aan la mahadin doonin wixii ka dhashay isku dhac dhexmara dalalka gobolka isku haya. Maxamed Jeeke oo jooga Booramaysana wuxuu yiri markabka diyaaradaha xambaare ee uu sameystay Shiinuhu arrin kale arrimahaasi ka duwan ayuu isagu ka dhiibanaya fikirkiisa. Wuxuu yiri waxay maragma doonto u tahay inay sii kordhiso xiisadda ka aloosan gobolka, balse waxaa haboon in xiisaddan siyaasadeed ee hawada isku shareertay laga galo wadaxaajood iyo weliba is afgarad. Waa tahay kuwaasina waxay ahaayeen dhegeystayaasha BBC da oo ra'yiga arrintaasi Facebook kaga soo dhiibtay. Waa tahay hadaba aynu eegnay xogayaha amuraha dibadda ee waddanka Mareykanka Steve Mnuchin ayaa xaqiijiyay in maamulka madaxweyne Trump uu hoos u dhigay canshuurihii laga qaado shirkadaha waaweyn, taas oo qayb ka ah dib u habeyn lagu sameynayo nidaamka canshuuraha. Xasan Geelle ayaa arrintan inoo faahfaahinaya. Qorshaha madaxweyne Trump ee isbeddelka hanaanka canshuuraha dalkaasi ayaa sida uu sheegay sarkaal u hadlay aqalka cad, waxa uu noqon doonaa mid 15% hoos loogu dhigayo canshuuraha laga qaado shirkadaha ganacsiga, taa oo hadda ah 15%. Khubarada dhanka dhaqaalaha ayaa waxay sheegayaan in qorshahan dhimista canshuuraha ee Trump uu dhowr triliyan oo dollar uu ku kordhin doono hoos u dhaca dhaqaale ee dalka sanadada soo socda, balse xogayaha maaliyadda Steven ayaa waxa uu sheegay in kobaca dhaqaalaha uu kabi doono canshuur dhimistaasi. Sidoo kale Trump ayaa la filayaa inuu shaaciyo qorshaha shirkadaha ganacsiga ee waaweyn lagu dhiirigelinayo inay dalka ku soo celiyaan lacagaha dibadda u yaala. Qorshaha Trump ayaa waxaa ku jira in canshuurta laga dhaafo kharashka ku baxa daryeelka caruurta iyo in aad loo dhimo canshuuraha dakhliga caadiga ah. Hase yeeshee, hindise uu horey u barataarayay afhayeenka aqalka wakiilada Paul Ryan oo ku saabsanaa in canshuuraha lagu kordhiyo waxyaabaha uu Mareykanka dibadda ka soo dhoofsanayo ayaan ka soo dhex muuqan qorshahan Trump. Paul Ryan ayaa si hadda soo dhaweeyay isbeddelkan dhanka canshuuraha ah, waxa uuna sheegay in 80% waxyaabihii uu arkay uu ku qanacsan yahay, ra'yi ahaanna uu ku aragti yahay 20% hartay. Xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ayaan taageeri doonin qorshahan Trump, balse xisbiga Jamhuuriga oo leh aqlabiyadda ugu ballaaran ee labada aqal ee baarlamaanka Mareykanka ayaa laga yaabaa inuu hindisahani meel mariyo. Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba iyaga oo maqalaya muuqaalba leh. Warbixinadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka isla marka ay dhacayaan. Ka qayb gal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somali Facebook. Booqo
oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com markasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com. waa tahay bal markana sheeko ka duwan sheekooyinkii aad maqleyseen caawa oo dhan ee siyaasadda iyo xiisadda dagaal iyo arrimahaas oo dhan ku saabsan, bal aan haatan idiin eege sharci cusub ayaa toddobaadkii hore ka dhaqangalay waddanka bartamaha east asia ku yaala ee Tajikistan, kaasi oo ku qasbaya saxaafadda ay dowladdu maamusho in ay sida ay markaasi tahay loogu yeeriyo madaxweynaha, taasi oo noqonaysa midda rasmiga waa habka loogu yeeriyo madaxweynaha marka magaciisa saxaafadda laga sheegayo. Waa sheeko aad iyo aad u xiiso leh. Cabdullaahi Sheekh Cabdirasaaq ayaa markaas sheekadan kala sheekaystay. Dabcan wadamo badan waad ogtahay madaxweyne hebel hebel ala dhaha maogtahay, laakiin halkan madaxweyne hebel hebel waxay noqotay arrin aan madaxweynaha Tajikistan loogu yeeri karin. Waxaa leeyahay aasaasaha nabadda iyo midnimada qaranka, hogaamiyaha dalka, madaxweynaha jamhuuriyadda Tajikistan Mudane Imomali Rahmon. Marka micnuhu waxa weeye marka telefishinka iyo raadiyaha la akhrinayo war asaga ku saabsan maanta halkaasuu tegay shir buu qabtay waxaasuu qabtay laga sheegayo. Waa in intaa la isku daraa. Marka waxaa jira radio dalka Maraykanka laga maalgeliyay oo lagu magacaabo radio Dazliq, way ka qayliyaan, waxay leeyihiin magaca keliya 15 second uu qaadanaya. Marka waxay leeyihiin arintaasi way ku adag tahay, laakiin dowladdu waxay leedahay khabar kasta ama war kasta oo rasmi oo dowladda ka soo baxo madaxweynaha la xiriira waa in intaa la daba dhiga ay leeyihiin. arintaasina sharcigaasi ayna ku dhaqmaan ay ku dhaqantaa warbaahinta dowladda raacsan. Marka arintii aad ayaa loogu qoslayaa dalkaasi baraha bulshada. Waxay leeyihiin qaara marka waxay ku dareen ayagana jagooyin kale ugu dareen madaxweynaha, arintii waxay ka dhigeen mid maadeysi ah. Waxay leeyihiin marka jagooyin kale ugu dareen marka iyo faallooyin kale ugu dareen waxay sida waxay leeyihiin ninkii ku noolaa bisha korkeeda, ninkii dunida dhan abuuray, madaxweynihii awoodda badnaa ee xoogga badnaa ee Tajikistan soo mara. Marka waxay leeyihiin way ku yaryihiin kuwaaso kuwaana ku kabta bahaloo badi waay. Waxaan rabaa marka inaan ku su'aalo, marka haddii saxaafaddii aynu u soo laabano marka gudaheeda saxaafaddii dowladda haddiiba ay qaadato inay arrintaasi fuliso, kuwii madaxa bannaanaa iyo see la yeelaya xorriyadda saxaafaddu sisee ka taa waddanka. Horta madaxweynahani madaxweyne Rahmon tan iyo 1992 madaxweyne yahay dalkaasina. Waxaa la sheegaa inuu ka mid yahay wadamada aad xoriyatul qowlka loo caburiya. Guddiga badbaadinta saxafiyiinta wuxuu ku tilmaamaa inay yihiin nambarka 149aad ayay ku jiraan, ay leeyihiin 180 dal marka la qiimeeyo kuwa ugu liitu ku jira xoriyadda saxaafadda. Keligiisna maaha wadamo badan oo jamhuuriyaadkan ka go-ay maaragtay midowgii Soviyeti oo hore. Kan madaxweynaha deriska laha ee Kazakhstan isagana wuxuu qabaa magac noocaas ah, waxaa loogu yeeraa hogaamiyaha qaranka loogu yeeraa. Madaxweynaha kale oo dalka kale oo xagga ka jira isagana oo Turkumaan loogu yeera, madaxweynihiis waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay badbaadiyaha dadka marka ama dadka yacni ilaaliyaha dadka. waayahay aad iyo aad baad umahadsan tahay Cabdullaahi Sheekh Cabdirasaaq. Waayahay bal hadda xagga sportiska Axmed Cabdinuur baa ila fadhiya caawan waa la isku dhigan yahay Axmed. Waa soo dhowdahay weliba 15 daqiiqo kabdib waxaa food isdaraya Arsenal iyo Leicester. Waa ciyaar aad loo sugayo. Arsene Wenger waa dhaarsan yahay, wuxuu leeyahay macratay waxaan hiigsanayaa bal 4 sare ku soo gaari lahaa 7 uu jooga hadda, dadaalkaas xoogga leh ayuu ku jiraa. Waxaa laga yaabaa hadduu 4 ka mid noqdo sanadkan inay ula mid noqoto inuu koobka qaaday oo kale. Leicesterna waa soo socotaa, waxaan ognahay ninkii Shakespeare sidii loogu dhiibay ee Ranieri meesha uga baxay iyaguna inay maaratay kor u soo kacayeen. Waxaa kaloo ishaya Middlesbrough iyo Sunderland, waa safka meesha 3 hoose dhacaya ayay ku jiraan. Mid walba intaan waqtiga la gaarin ciyaaraha dhiman inay meeshaas ka soo baxdo ayay ku dadaalaysaa. Crystal Palace iyo Tottenhamna waa ishayaan. Waxaan ognahay Tottenham kaalinta 2aad Chelsea ayay rabtaa mar un inay soo qabato, in laga adkaado ma aqbali karto. Crystal Palacena Arsenal ay ka badisay, Liverpool ay ka badisay, Chelsea ka badis. Waxaa la fiirinayaa Tottenhamna ma ku dari doontaa? Waa arki doonaa waa yahay natiijooyinka ciyaarahaasina berri ayaad maqli doontaan idaacaddii. Inta ayaan ku soo gabagabaynaynaa Naciima Maxamuud ayaa barnaamijka isku soo duuday. Inta ka horeysa waa bahdii BBC.